هو سلام يا 40 تمد حبنان انت ما انت حرت هذه انت ان لك ندي وحرتها في الياي الى ما ما تسكل انه نبض قبنا ان سو غاشي بشي رمضان ان دل كان هي نولا هي جمهوريه الصومالي لان وهي نو دسن قاب كدوان قاب كيو دسيين دوله جيسك افريكا كيالي odayaashay nin barkood nool yihiin barkoodna ay dhinteen waxa qorshuhu ahaa inay dhisaan actual inay dhiseen dalka sharci iyo nidaam duwan dowlad aynu taakanahay oo la yiraahdo jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo laga faa'iideysanayo sida dastuurka ku xusan waa aragnimada iyo dhacdooyinkii dowladdii aynu kuna isku taagina kala soo noqonay Soomaaliya wax ka dhacay inuu iyadoo laga faa'iideysanayo ayaa la dhisay dal dastuur leh sharci leh mabaadiidiisu guudna ay ka mid yihiin xurriyadul qawlka ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo ixtiraamka shuruucda guud ee dalka waa inta iyo dal dimuqraadiya oo qof waliba uu kursiga ku yimaado doonista iyo rabitaanka shacabka muddo 20 sannadood ayuu intuu sidoo ahaa maanta laga joogaa ama dhowr 20 sannadood annaguna iyo idinkuna qoladiina warbaahintuna dalkaas aynu ku barbaarnay caynkaas dalka caynkaas aan ku hanan qaadnay dalka caynkaas baynu wax ku noqonay oo anigu xildhibaan ku ahay idinkuna warbaahin ku tiin madaxweyne muuse bihi cabdinuu madaxweyne ku yahay qofna xukumiima maalmahan dambe waxa muuqata anuu waxaan in lagu xadgudbayo oo qaab qowsayn la gelinayo xurriyadda qowlka waxa maragma doona saaka oo subax sabtiya bishuna 16 tahay in 14 saxafi ay xidhan yihiin maalintii saddexaad weli Soomaaliland kama dhicin 3 sannadood in maalin kaliyaata jeelka loo taxaabo 14 wariyo ama 16 wariyo dhiganta dacdooyin ka xanuun kulul dacdooyin ka culays badan ayay warbaahintu duubto soo maray dalka intii maalintii dacday ka badan ba dhacday waxa se isbedelay madaxweynaha talow ma kuwa madaxweynihiiba kuwa garab jooga ee uu dirsaday ayaa madaxweynihii inay dilaan sumcaddiisa iyo sharaftiisa doonaya anuu labadaas aan kala garan lahayn madaxweyne muuse bihi wuxuu ahaa nin xurriyadul qowlka u dooda wuxuu ahaa nin sharciga u dooda shalay markuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga kulmiyaha iyo markuu musharaxaaba hadalada taariikhda gale waxaa ka mid ah maalintu wasiirka uu hadlayay gaadiidka wasiirka walaal guud cabdillaahi bakar uu lahaa guri walba qoriga uu yaalaa sida loo xiray oo sidee loogu daatay uu lahaa dee ciidanka uu xukuma waa ciidanka inta shalay toole uu ka hadlayay madaxweyne mudane madaxweyne waxaan filayaa inay fariintiidu kusoo gaadhiso anu markastoo kula hadlayo shalay waan ku dhisay maantana kulama hadlaan oo kugu xumaynaya kulama hadlo anigoo isla madaxweynuhu ha ku baaboo oo ha ku taariikh beelaano isla laakiin waxaan kula hadlaa anoo kuu nasteexaynaya anoo kula jecel inaad sharaf iyo karaamo qarankanad kaga tagtadi inaad noqoto odaygii shanaad baa tahay odaygii shanaad ee si fiican dalka uga tagay inaad noqoto waqti adag buu ku jiraa dalkani maanta abril waa gabagabo welna roob dadku ma hayaano way sabacadsayn khasaare weyn baa ka dhacay suuqa argiisa oo dadku way sabalhaadsan yihiin oo intii toos uga qayb qaadanaysay intii ka sii daba faa'iideysaba culays xagga maskaxda ah iyo mid xagga maad aragtay walwal ka haysta noloshooda ayaa dalka haysta madaxweyne mudane madaxweyne ma qaadi karayaan
ragii dabkii halka ka dhacay adduunyada inoo soo gurmatay ingiriiska iyo mareykanka iyo faransiiska iyo dunidu somaliland arki weyday dimuqraadiyadeeda ee arki weyday taariikhdeeda ee arki weyday dastuurkeeda ee arki weyday sharcigeeda ragii indhaha kusoo jeediyay dabkii halka duubay waxay ahaayeen warbaahinta caawa xiran baheen mudane madaxweyne wax weyn oo dambi iyo warbaahintaasi gashay madaxweyne oo la soo xaqiijiyay ma jirto war dhacay iyaga shaqadoodaba waradaba ku yaacayaan madaxweyne waxaan ka codsanayaa inaad innamada warbaahinta qaarkoodna way xanuunsanayaan inaad u soo celiso xorriyadooda ka codsanaya adoo ixtiraamaya duruufaha adag adoo ixtiraamaya maad aragtay ragga dhallinyarada ee qaranka u heeliya maalmaha ay hakradaan kuwii ku qaadanayay mushaarka iyo baabuurta waaweyne maad aragtay fiidhada la siiyey markay hakradaan ay waajibkooda gudan waayaan kuwana astura ceebaha qaranka iyo goldaloolooyinkiisa kuwana astura maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen dimuqraadiyadeena maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen adiga hadalladaada iyo khudbadahaaga maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen wadajirka iyo maaragtay iyo tawfiiqda ummadda soo iibin lahaayeen haddii maalin wanbeerisad ka mid a oo inan ka mida ka leexday isteerunku ma meela dooliya roobigu yariba miyaan iyagu dulqaad lahayn madaxweyne mudane madaxweyne waxaa la xidhaa saxaafad waxaa la xidhaa qof dan yaroo meel ka hadlay sharciga sharcigeennu iyo dastuurkeennu dhiganay goor muu xidhayaa kuwa xoolaha ummadda boobay goor muu xidhayaa kuwa sharciga gacantooda ku qaatay ee aan iminka ka hadli doono goor muu xidhayaa goor muu sharci iyo dastuurka xidhaya dadka ummadda iyagoo culays uu saaran yahay u adeegaya goor muu xidhayaa shan sannadood baad fadhida hal qof musuqmaasuq looma xidhin hal qof awood uu sad bursaday uuna lahayn uu khalad u isticmaalay looma xidhin laakiin waxaa la xidho maalin walba laga dhigtaa maxaa la idhahdaa marmarsiiyo qof miskiin ama nin wariyo miskiinoo sharci buu jabiyay la idhahdo qaarkoodna dembiyadii laga galay ee la weeraray iyadoon loo soo qaban baa iyagii la wanjalo iyagii baa xidhan ooriyaala madaxweyne warkaa kuma soo gaadhsiiyaan baan u malaynayaa ragga hay-adaha kuu qaabilsaniya madaxweyne innamadaas ka soo siida waa bil rabadaan waxaad ugu naxariisataa inay masiibadii halka ka dhacday duubeen oo wixii madaxweyne kula soo hadlay iyagu gaadhsiiya fariintooda intaasaan kaga baxaya warbaahinta hadda iminka 12 oo biira waxaan tegay xarunta c i d-daan tegay laba dhacdaan u tegay wariyaha xanuunsanaye inaan taliyahaas ugu tago maxaa la yhahda c i d-dan ku dhahdo kasoo bedel maxaa la yidhahdaa saldhiga dhaxo c i d-da ken inaan dhahdo waan ugu tegay iyo qoladii halkii deegaankayga ruqi laga soo xidhay baadhistooda halkay maraysaan ugu tegay markaan nin aada u wanaagsan oo diinay ka muuqatiyo dadnimo ayaa jooga maxaa la yidhahdaa hogaanka maxaa la yidhahdaa c i d-da oo aada u ixtiraam badan afjoori yarkii cabdijalmiinna waa soo waan soo baxay qolo madax banaan warkii markaan dhamaysane albaabkiis ka soo baxay ayaa waxaa janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhi iyo taliyaha araaryuda ayaa albaabkii ka hor yimtay ma xasuusan karaba eryada ku hadlayay maxaad ka soo doontay ayuu igu yidhi xarunta mahooyada baa leh saa ku hi mayna qarankaa leh aduma qarankaa tahay buu dhi cadowga somaliland baa tahay buu dhi goorbuu maxamed abib uu cadowga somaliland noqday waxaan weydiinayaa jananka waxaan weydiinayaa madaxweynaha waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa halkan cadowga somaliland kuway cadeyntiisa laga doonayaa jananka ma yihiin inay riixi karaan hadallada yara daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummaddayna u shaqeeya ka baaqsaday wuxuu adeegsaday maadaa somalilana hadda ayaa somalilan noqonaya markaa anigu somalilan noqon waaya wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayay marag iyo markhaatiba ila soddon nin baa taagnaa saasuu gacanta warfinayay kelmaddaan weydiinayo een dadka ogeysiinaya waxa weeye wuxuu yidhi iska tag annagaa shaar kulee kuu gelin doonne annagaa naqaana halkaan ku geyn doonno yidhi waxaan weydiinayaa taliya halkeedi geynaysaa halkeedi geynaysaa maadi dilaysaa maadi qafaalanaysaa halkeedi geynaysaa waa ku weydiinayaa shacabka somalilan
dadkii soo doortay waxaan u sheegayaa hadii lay waayo caw hadday odaxii muddo hadii nafta aan wad ilaahay mooyaane turaatura kale soo gaadho janaka booliska loo raacay hajabaadiisii annaga garayna halkan ku geynin dhowlaha kelmaddii ugu dambaysay ku gabagabeeyey wuxuu yidhi xero uu ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo gelmaysid dabagale waxa weydiinayaa xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn kuwaan shalay laha miisaaniyadda loo kordhiyay mayna ciidanka boolisku in miisaaniyadooda lagu dagaalamay maynay kuwaan dhisaya mayna habeen iyo maalin booliska ahayn xeryaha booliska ma dabagalaa leh ma guryihiisiiba madaxweyne adiguna sharci baad ku tahay madaxweyne hanjabaadda caynkaasa iyo dembiga caynkaasa oo marag lahayd waad u tegaysaan gar yaqaan xuseen shabeel bay la socday hadda iminka wuxuu joogaa xafiiskiisa u joogaa hadday saad u socotaan waa duubaysa waa weydiinaysaan intaan iminka sheegayo ama dadka maaf qaado ma wanjalo intaabaad halkaa ku weydiinaysaan waa kan xafiiskiisu naga sii jeeditay anu janakii booliskan kuwa qaanay qof burcado umadda wanjabo kuma aqaane tal iyo istajiyo waxaad iga cabanaysay sheeg baan kuuri maala kaaba karuud anaa arkaa geynaya garanaya halkeedii geynaysa hadday tal iyo